وزیر کاترسن حکومت سومالی لان یا مانت سوگاری مقاله حدود دوچاله قبل که قبل وزیر دنیا یا که کم ناسد وزیر و ایکه میدیهین وزیر که وزارت دهولا گردول که یکرویت سومالی لان عبدالرشید حاجی دعال قنبی وزیر که وزارت تکنولوژیت یسکارسین سومالی لان عبدالولی شیخ عبدالله صوفی وزير الداخل سومالي لان محمد كاهن احمد وحيساقنا وفتقان قيب كاها تليها عيدا كدبدمس كسومالي لان برصابك قبل كقبل محمد عثمان حاج احمد ان ربال عيا مسؤولين كلاي وحنا يغورين سوكر ميرين رسمي هوري اي دولتا هوسي دقمدا وچالي ولغا ديسا يلان تبان كدقمدا وچالي سيدو كلاي وحاي داقح ديگين لح مشروع او كلاه dhismaha casriga ah ee loo dhisay dawladda hoose ee degmada Wajale xarunta dabdamiska degmada Wajale iyo dhismaha maxkamadaha degmadaasi iyo sidoo kale dhismaha sirtoonka iyo laanta banka degmadaasi dhismayaashani maanta laga dhagax dhigay magaalada Wajale ayaa ah kuwa baahi weyn loo qabay ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Wajale Xaashi Maxamed Cabdi barasaabka gobolka Gabile Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac iyo taliyaha ciidanka dabdamiska Soomaaliland Sawaaxili waxaanay yidhaahdeen maanta farxad weyn bay noo tahay inuu magaalo soo qayb gashaan dhagax dhig aanu u samaynayna hay'adaha kala duwan sida hoosada ama halkii ay geli lahayd dowladda hoose iyo halkii dabdamiska loo samayn lahaa bangigii oo eegna soo socda maxkamadihii sirdoonkii dhammaan arrimahaas oo dhan waanu fulin doonaa insha allahu waanu fulinay oo naga dhagax dhignay ree Wajale waxaan leenahay arrin aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo mashruucyaha oo kale idin soo socda waa bishaare weyn in halkan laga hirgeliyo mashaariicdii runtii afar ka mid ah shan ka mid ah dhismayaashii dowladda halkan maanta aynu joognaa waxay ka mid tahay awaamiirtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya uu bixiyey ee ahaa in tobanlaanada magaalada runtii qorshayaashii lagu wareejiyo wasaaradda howlaha guud. Dowladda maanta jirta oo ah dowlad waxqabad geestooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaahin axmed waxaana yidhaahdeen inaanu beeraha magaalada ku ogog leh ama ku dhow aanu qorshayno oo tani ay ka mid tahay sidii dhulka danta gudaha loo jari lahaa dadweynaha Wajale waxay sameeyeen gobolnimo aad u weyn oo ah beer kasta oo la qorsheeyey in ay bixiyeen dantii guud oo si wanaagsan oo tan inay ka taaganahay ay ka mid tahay waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa maamulka maayarka Wajale oo shanta mashruuc ee hal meel isku keenay hay'adii dowladda oo kala duwan oo runtii ah talaabo aad iyo aad hore loogu qaaday waxaan leenahay aad iyo aad buu dadaashay wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha runtii farxad noo ah sidoo kale waxaan sheegayaa dadweynaha reer Gabley dowladda waxna waa dhisaysaa waxna way hagaajinaysaa noloshu waa waxqabad iyo qurxin iyo in la ilaaliyo sharciga marka ummadda intee madaxweyne Muuse Cabdi Cabdi labadaas inay joogtay waxay aad ugu dadaashaa xakamaynta arrimaha dhulka ay wax badan ka qabato dadweynaha waxaan u sheegayaa maantaba waa idinkana waa arkaysa dhulkii kalena waa la hayaa haddii aad soo heshaan in bal oo dhan nagu leexdeen ama degmada ama gobolka ama wasaaradda howlaha guud ama wasaaradda daakhiliga inteedaasaa maamusha way idin soo sheegayaa inuu dad baa loo waayayaa inta waxaynu doonaynaa markaa barnaamijyada horumarinta odaguna waa taymika hadda ayay degmo dalka oo intan laga hirgeliyey tog Wajale ka jirta waa maxamed cabdi cumar maxamed uddiin warka warbaahinta SBC magaalada xuduudeedda Wajale ee gobolka Gabile.